markay muqaaladaas ay arkaan way xanuunsanayaan waxay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed misliid gareeyaan waxay sheeganayaan qaarkood inay u daneeynaayaan shacabka Soomaaliyeed ayna ka rajaynayaan inay masuuliyad ay u dhiibtaan mustaqbalka dhow waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deynti laga cafiyay waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan lix bilood qarax ka dhacaynin markay arkaan way xanuunsanayaan markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ka taaganaya laamiyaashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan way xanuunsanayaan waxay u dhibsanayaan inaynan shacabka Soomaaliyeed wax la taaban kara aysan shalayn ku darsan berin u soo waday intaasay u dhibsanayaan qoladaas marka waxaan leeyahay muutu biqaydikum shacabka Soomaaliyeed wuu dhaqaaqay tareenkiisana wuu dhaqaaqay ciddii ka hartay nasiibkeeda waa gafane ku dul nool dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato oo ajaanib u badan waxay idaacadaha ku qorayaan oo telefishinada caalamka iyo beejijka maaragtaa lagu qowleysto ay ku qorayaan oo ay v o a ugu horeyso in shabaab uu dib ula wareegay dhulkii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan idin sheegayay oo imtixaanaadku ay ka socdaan in dib loola wareegay ayay ku qorayaan waxaan rabaa halkan inaan uga diro laba koox inaan uga diro fariin muhiima koox waa kuwa shabaabka jecel niyadda ka jecel horumarka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku tallaabsanaysana necab la jiifa guryaha xanuun aan rajaynayo inaysan ka bogsoon doonin noloshooda sababtoo ah waxaa diiday ummadda Soomaaliyeed inuu shabaab iyo wax la mid ah ay ku hoos noolaadaan waxaa qoryaha qaatay qof walba oo maaragta dareen iyo damiir ku jiro ayaa qoryaha qaatay kaan tegi karinna ducada iyo wax allaal wuxuu hantihayay ayuu ku bixiyey dagaalkii laba sano ka hor teedaan iyo yasooman laga bilaabay maanta wuxuu marayaa aada la socotaan ayal dheer ka shishay gaarigii Muqdisho ka baxo maanta wuxuu tistoosa u tegi karaa Jabuuti isagoo dhul xura maraay dad ayaa dhibsanaayo oo xorriyadda heerkaas la eg shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ka xanuunsan waxaan aragnaa oo baraha bulshada iyo meelaha maaragta looga hadlo doodaha ka furan yihiin ka aragnaa dad dhahaayo deegaanadii shabaab ayaa dib u wada qabsaday saacaddan aan taagannahay ceel dheer imtixaan gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo 10 sano ka hor ugu dambeysay inay wax bartaan ayaa ka socda aadan yabaal 700 oo arday ayaa imtixaan ku jirto 16 sano aanan iskuulna arag mid quraanna arag mid baadina arag markay muuqaaladaas ay arkaan way xanuunsanayaan waxay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed misliid gareeyaan waxay sheeganayaan qaarkood inay u daneynayaan shacabka Soomaaliyeed ayna ka rajaynayaan inay masuuliyad ay u dhiibtaan mustaqbalka dhow waxay dhibsanayaan Soomaaliya markay ku dhex arkaan qaramada madoobay inay fariisatay kursigii soo maaragta 70-kii noogu dambeysay inay dib u fariisatay markay arkaan way xanuunsanayaan waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deynti laga cafiyay waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan lix bilood qarax ka dhacaynin markay arkaan way xanuunsanayaan markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ka taaganaya laamiyaashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan way xanuunsanayaan horumarka shacabka Soomaaliyeed uu gaaray maxaa looga xanuunsanayaa maxaa loo jecel yahay in cadowgu na qabsado maxaa shabaab loo jecel yahay inuu dib noo qabsado dadkaasi Soomaali way taqaanaa meelay joogaanba wayna ka dheregsan tahay maanta furimaha dagaalka ah wiilal iyo gabdhaha ku ciiday oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ilmahooda ka fogaaday markay maqlaan goobtii ay difaac way jireen in nin Soomaaliyeed uu leeyahay dhulkii shabaabaha qabsaday maxay dareemayaan wiilashaasi miyaynan wiilal Soomaaliyeed ahayn wiilashaasi miyaynan dalkooda iyo dadkooda ku difaacay ahayn nimanka marka isku dayaya inay cadowga mikrofoon u noqdaan oo isku dayaya horumarka waaweyn ee dalkan uu gaarayo transformationka ku socda dalkan dhibsanaya oo dhibsanaya in baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixinayo
ماركت NCC أي كل ما يسمى لحد الدولة ماركت جولات الدولة الصومالية أي كل شيء نيان دورشة ينوعين غنيسو الله لا بنا يو شعب كصومالية إن عطكوا ده يبيتان ما حيقول بسناه وحيقول بسناه إن إن شعب كصومالية وحلا تاوان كرئيس إن شاء الله نكون درسنا برين وصوبه أنت هسيقول بسناه الله أسمارك وحلاه هي موتوا بغيركم شعب الصوماليين و دقاقي ترين كيسنا و دقاقي عدي كارتي نصيبك هران وصعونينا شبابان دميسترينا دالكانا دورش توسا كقبانينا دالكانا دغاليس كبعينينا شرفك ومد الصوماليين دبلوسو علينا يا أرجح سدن بي مرّب نو إن لو نكوشا بدأ ويل صوماليين و دالكان كسفري و دبادها مرايا إن إلقارا لغو إيغو أصدقوا لغتو ما يقول دلكيس أرجع سيجود مرم تاسان ترترين هدي إله إله دو وهوين كصوماليين نينو قرب تاقين يدودها شعب كصوماليين قول هذا اللبات وقفنا قد النور لبات تدعو مدى صوماليات هيسطو وجانب وبدا وحي إذا عداكو قرايا وتلفشينا عالمك إيو بيجيجك ماركتا اللغو قوليستو أيكو قرايا وي فيو اي وغاريسو إن شباب ودب ولا وريجي ملكي أو عيدن كحول قدام كصومالي أو عن إدين شيء جاي أو امتحانات كوني كصعدان إن دب ولا وريجي أيه كقراية أيه قدام أي نايا إن ومدة صومالي أمني جيد أي سن لوريجي ولجيد أي مرتي أجنبي واحد أمني جيد أيه قدام أي نايا قفناها أسكت دولول ومدة صومالي أو عدو وقوب بدن أجانب وقوب بدن أيين وين كقولي سنينا ayagan waan u jeedaan inayna Soomaaliya Soomaalidi shalay ahayn way u jeedaan ayagan waxaan leeyahay Soomaali waa dhaqaaqay dib u soo laabanayso mana laga qowleysan doono wixii hanti magaceeda lagu cunayay inuu lagu ma cuni doono wixii maaragta sharaf ayadu lahayd oo laga dhigo inay sharaf xun yihiin kadibna adduunka loogu toogsi tagana loogu ma toogtis degi doono annaga isku filaneyno ciidankeen qalabka sidana guud ahaan amnigoodu way la wareegi doonaan diyaar garowga maskaxeed iyo midka jireed iyo midka qalabna waan wadnaa hadii Ilaahay yiraahdo mar dhow baddeen iyo berigeeniba annaga hadii Ilaahay yiraahdo ka wada talin doono iyagana waxa leeyahay muutu bixaydu aradina la dhinto inta marka halka uga gudbo waxaan mar labaad iyo mar saddexaad umahad celinaya qof walba oo kaalin ka geystay in maaragta madashan la isugu yimaado shacabka Soomaaliyeedna fariintan muhiimka lagu gaarsiiyo waxaan ogahay dad badan oo jeclaan lahaa inay maaragta halkaan nala joogan inaysan imaanin duruufo oo iyaga u gaara iyo kuwa guud dartooda ayagana meeshii joogan ayay xurmadoodi iyo sharafkoodi iyo karaamadoodu ugu hayna gudoomiyahan loo sheegay dhamaan gobolada Soomaaliyeed in ay haweenkii joogay fariintani ay nala qabaan meel walba aad joogtiin xurmad iyo sharaf iyo ayaan u hayna haweenka Soomaaliyeed waana garab taaganahay wax walba oo cadawga iyo sharafkoodi iyo maaragta loogu dhimaayana in wiilasha Soomaaliyeed gabadha Soomaaliyeed diigoodu huraan ayaa maaragta naga go'an waana rajaynaynaa in guud ahaan wasaaradda gaashindaga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii ay ku lahaayeen ay ka qayb qaateen shacabka Soomaaliyeed oo dagaalka intuu socday inuu garab taagnaana way ku mahadsan yihiin kuwa saacadan furmaan ula jira oo iyagana aagaga aan la xoreynin nala joogana maaragta iyagana waan maaragta u mahadcelinaynaa weli faalooli fari kama qodna ilaa argagixiso laga waayo dagaalka wuu jirayaa wuuna socon doonaa aadan u mahadsan tihiin. Ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allee ilaha aan makaanig wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana way fahmi way fiiri oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyoyinkan hadda socdo haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerin oo Emirates Oil mi isticmaashid miya Emirates Oil oli aan nahin gaarigaaga ku shubay.